وعن او ونكسن دا وضيال ومركلي يموقال عصوب وان ديرا دا كسارة ينو بيه اي اس سي تضاوات كسو سدح قول او ووين اي جارين شعبكا اي مدى اي سياسيين ترير اس إيه سي مدحوين حاسا محمود وحا او قيري اللي بنت اي يقارين تضاوات كان إذا مدى اي سي همبا هانبا هو قانك ساري اي دقنك سياسيين sidoo kalena waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan ayaa laga soo warinayaa jiidda galbeed ee magaalada laascaanood madasha online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan inaad asxaabtaada la sii wadaagtona waan rajaynayaa hadii ay ku farxadgeliyeen ahbaarta halkan aan kugula wadaagayo aynu kahor barno toddobaadkan waxaa taariikh weyn ay u ahayd shacab weynaha reer sc c oo iyagu qaaday tallaabooyin dad badan farxadgeliyey shan-iyo toban sane kadib calanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa laga taagay magaalada laascaanood oo ay mamnuuc ka ahayd in xitaa dhar balluuga aad ku xidhato wixii ka horeeyey lixdii februaayo labada kun iyoaddex iyo labaatanka waxaana calankaasi la taagay uu farxad geliyey dad badan oo soomaaliyeed iyadoo reereysasi ay ku dhaaranayaan inay ilaalin doonaan midnimada ummadda soomaaliyeed calanka ballugga ahna uu yahay in la difaaco mid waajib ay tahay lix iy labaatankii juun ayaa la taagay calankaasi oo dabaaldeg weyn ayaa ka dhacay magaalada laas canood oo qayb ka mid ah dagaal uga socdo arrintaasi waxay farxad gelisay komanaan kunoo dad soomaaliyeed ah oo qabyaalad aan ku taageerayn nidaamkan balse u arka inay tahay nidaam muhiim ah oo midnimada soomaali weyn lagu ilaalinayo arrinta labaad ee hadda loo arko in guul ay u tahay dadka reer sc ayaa waxaay tahay arrin ku saabsan in ay tageen deegaanka oo ay joogaan muddo toddobaati ah siyaasiyiin ay ugu dambaysay shan iyo toban sanno ka hor inay tagaan laascaanood waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare waxaa ka mid a ganacsade jabuutaawi oo isaguo mar somalilan heshiis la ahaa laakiin taniyi markii khilaafaadka uu dhacay halkaasi ka cararayay iyo weliba siyaasiyiin kale iyo dad ciidamo ah oo saraakiila oo gebi ahaanba iyagu ahaa kuwo horay somalilan u taageersanaa saaatee markii kale ka tegay <imples> tani waxaa lagu keexay inay <imples> tahay inay muujinayso <imples> mid markaasi iskuduubnida <imples> iyo wadatashiga <imples> iyo horusocodka dadka deegaanka markhaati ka kacaysa waana guul kale oo weyn oo ay gaareen guud ahaanba dadka deegaanka midda saddexaad ee aadka u weyn waxay tahay dawladda soomaaliya oo u yaro eg in ay ku kalsoonaan karto in maamul goboleed loo aqoonsado maamulka khaatuma sababtu maxay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa khudbadii shalay كود اللوليو وحو سيد طوصة وقمهد عليا داد كرير السيسي غارة هان حال فدي آد كوينيد كو كد عدي مقالة دا لاس عانود اللي قد بالدقة يي كود مدى كسي هو ريسي يليح اللا باعتن كجون مدى حوين حاسي محمود او آد او فرحسن ما انت دالكي او دنوا لغا حسي اللا اي قبلة دا وقويم حتى دولك السيسي واي حسين وينكو مات سيهين tani waxay guul aad u weyn u tahay guud ahaanba dadka reer sc iyo dadka halgankaasi wada oo iyagu u arka in ay tahay mid lama taabtaana dhammaanba guulaha laga gaahay sc haddaba madaxweynaha jamhuuriyadda dad badan oo reer sc waxay ku eedeynayeen inuu ka gaabsaday ama uu inkiray doorka ay calanka jamhuuriyadda federaalk somaaliya ku difaacayaan dadka reer sc sidoo kalena xasan sheekh ayaa hadda si toosa u qirtay in la taago calanka jamhuuriyadda soomaaliya io kan qaatumo in wax weyn ay tahay oo dawladda soomaaliya aad ay ugu faraxsan tahay haddaba waxaa marka aad fiiriso xaalada guud ee laascanood ay tahay magaalo burbur xooggan kala kulantay dagaalka laakiin dhinaca kale dadkii ayaa qalbiyadoodu ay dhismeen oo waxay ku faraxsan yihiin in guul weyn la gaaray islamarkaana dadka reereysa si si kastoo gantaalo ay ugu soo dhacayaan si kastoo dhibaatooyin ay u wajahayaan haddana aysan ka quusan inay farxadahooda muujiyaan xiliyadan oo kale oo toddobaadkii xurriyadda si isku mid ah magaalooyinka kale ee soomaalida halkan looga dabaaldegay da haddaba dhinaca kale markaynu egno daawadayaal waxaa la soo sheegayaa dhaqdhaqaaq aad u culus da oo dagaal da oo ka jira furmaha dagaalka gaar ahaan jihada galbeed oo somaalilan ciidamo badan ay keentay warar hoose oo madasha online ay helayso waxay sheegaysaa in madaxweyne muuse biixi cabdi uu amray in ciidamada gaarka ah ee komandoska ay tagaan halkaasi oo ay soo afjaraan ciidamada scc wuxuu u arkaa madaxweyne muuse biixi cabdi in militari caadi ah uusan waxba ka keeni karin xaaladda markanna ciidamadaasi gaarka ah la tijaabin doono ciidamadan oo intooda badan dhowaan loo soo xeray tobabar military iyo weliba midkan gaarka ah ee kommandoska oo militariga qaybka ah ayaa la aaminsan yahay in ay ciidamadan isku dayi doonaan in ay keenaan isbeddel xooggan oo dagaalka la xidhiira maxaa yeelay dadka marka ay maqlaan laascaanood ayaa dagaal ka socdaa waxa ay durbadiiba aaminayaan in labada dhinac meelahooda ay ku kala sugan yihiin madaafiicii rasaasna ay isku tuurayaan laakiin madaxweynaha somalilan ayaa iminka aad u danaynaya in guul la taaban karo laga gaaro dagaalka islamarkaana bishan julaay lagu kala baxo dagaalka ilo ka agdhow madaxweynaha somalilan muuse bixi cabdi waxay u sheegeen inuu u qoondeeyey mushaaraad aad u tiro badan ciidamada ku sugan furmaha isaga oo sheegay inay ka go'an tahay in calanka somalilan mar kale laga taago magaalada laascanood ee gobolka sool somalilan magaaladan waxay aaminsan tahay in dakli badan ay ka soo xarayn jirtay kadibna daqligaas ay ku celin jirtay isla magaalada sida iskuulada goobaha waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha in kastoo dadka deegaanka arrintaasi ay been abuur ku tilmaamaan dhinaca s c iyaguna caano ma maalayaan ee waxay u diyaargaroobeen dagaal aad u xoogan tiradii ugu badneyd ee ciidamo gurmad ahna waxay isaga kala yimaanayaan gobollada kala duwan ee puntland waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in baawurta gaashaaman ee kaarayaasha oo ku sii qulqulaya dhinaca furumaha dagaalka in lagu arkeeyey magaalada laas caanood iyagoo dhex maraya islamarkaana waxaa loo badinayaa in uu diyaargarow dagaal oo xoogan mar kale halkaasi uu ka socdo wararku waxay intaasi ku sii darayaan in reer ss c ay tookadan doonayaan inay gudaha u galaan xerada goojacadde oo ah xarunta ugu weyn ee ciidamada somalilan iyadoo xeradan in lagalaahi ay dadka qaar u arkaan inay sahlan tahay laakiin ciidamada s c ay u turayaan dhallinyaro ay sheegeen in lasoo qalday oo hargaysa wajaale burco iyo boorama laga kala keene haddaba ciidamada somalilan waxay aaminsan yihiin inay yihiin ciidan qaran oo dhulkooda difaacanaya halka ciidamada sc c ay rumaysan yihiin inay aaminsan yihiin inay yihiin ciidan lagu soo duulay oo dhulkooda difaacanaya kooda dhintana ahlujanno u yahay dagaalkan ijiid aankujiidada noqday ayaa marba marka ka dambaysa laysku hanjabayaa lays aflagaadeynayaa sidoo kalena waxba aan laysku reebanayn sidaa o ay tahayna weli waxaa muuqata in dagaalka marba marka ka dambaysa khasaaraha ka dhalanaya ee dhimashada dhaawaca iyo burburka hantiyadeed uu sii kordhayo xaaladda guud ee magaalada laascaanood waa iska jawi dagaal dad badan oo halkaasi ku sugan oo warbaahinta madasha la hadlayna waxay shaaca ka qaadeen in ay si weyn walaac uga muujinayaan dagaal xooggan oo mar kale duleedka magaalada ka dhac gaar ahaan jihada galbeed oo ciidamada somalilan awooddooda ugu badan ay isugu geynayaan si ay halkaasi usoo jabsadaan ciidamada somalilan ayaa la ogaaday inay aad u danaynayaan sidii ay uga dhabayn lahaayeen qorshahooda ah inay ugu yaraan la wareegaan xaafado ka tirsan magaalada laascaanood oo ay burburiyaan difaacyada waaweyn ee ciidamada ssc laakiin ssc waxay aaminsan yihiin in difaacyada yaalla marka la fiiriyo furmaha dagaalka aysan ciidamada somalilan ku soo degdegi karin arrintaasi taa beddelkeedana ciidamada somalilan iyagoo culays la saari doono in kastoo militariga marka aad akhriso ee weerarka iyo weerar celintaba dadka weerarka ah khasaare badan ay mar walba la kulmaan haddana ciidamada sc badanaa iyagu weerar inaysan ahayn ayay sheegeen halka somalilan iyaguna ay leeyihiin inagu weerar ma nihin ee weerar ayaa nagula soo yahay sida uu horey u sheegay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi garaadada oo sharar kala duwan ka wada magaalada nairobiy caasimada wadanka kenya horeyna sharaer kala duwan ugu soo qabtay muqdisho ayaa waxay caalamka u soo bandhigeen xasuuq ay sheegeen somalilan inay geysatay sidoo kale garaadada waxaysi tos ugu sheegeen caalamka in haddii ciidamada muuse biixi laga saari waayo laascanood ciddii halkaasi dhimasho iyo dhaawac kala kulanta iyago inaysan mas-uuliyadda qaadi doonin oo ay hadda ugu sii degayaan ciidamada e somalilan in halkaasi ay isaga lexdaan xaaladahaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaalada laascano duleedkeeda galbeed wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa madasha online ayaad ka daawanaysay muuqaalkan haddii uu ku farxad geliyey la sii wadaag asxaabtaada kale waxaan kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato mahadsanideen